gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdullaah Biin oo halkan oo ah xafiiska maamulka gobolka Togdheer kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay khilaaf dhawaan soo kala dhex galay kulaha deegaanka degmada Burco isagoona sheegay inay si hoose ugu dhameysteen khilaafkaasi geesta kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdullaah Biin waxa uu ka hadlay mushaar dhimis lagu sameeyay qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Burco waxaanu yiri horta ana u yeelay khilaaf ugu ma yeelay waxa lagu yeelay waa tashi iyo isbusaale baan ugu yeedhay waanay aqbaleen wax iminka weyn oo dhibaato ahina ma jirto golaha deegaankana wax golahii ugu sharafta badnaa ayaan arko weeyaan waayo maan arag meel ay ka hadlayaan dad raggu sharciga iyo qaynuunka markuu dee ka shaqaynayo ee xeerka ka shaqaynayo ee hawlwada leeyahay wax waa dee la isku afkiran waaya laakiin waa rag aad iyo aad qiimo leh laano iminkana waxaan doonayaa inay hawsha sidii ay sharcigu ahaa dib u noqdaan kalfadhigooda ugu noqdaan oo wada shaqeeyaan way soo aamuseen waxay ka doorbideen inay hadlaan oo ilaacda ka hadlaan inay aamusaanoo inta dee ay isu soo cadha burburayaan ama ay isla garanayaan hawsha iyagii baa heshiiyey anigu maan heshiisiin waxay heshiiyey intii isqabatay iyaga heshiiyey iminka way caddeeyeen waxay annagaa taakaysiin intay isqabatay laba xildhibaan iyo maayar ku-xigeenka way dhammaysteen iyagu hawshoodii markiiba way dhammaysteen shalay iminkaan la hadlay waxaan ku ballannay inay dib hadalka dib golihii aan ugu noqonno oo ay wada horta dee dunida kolley madaxi waxbay korarsataay laakiin iminka de waxa la kordhiyay maan arkay laakiin hadalka iminka taagan waxa weeyaan shaqaalaha oo qaarna laysku celceliyey kelmadii lay sheegay waan ku qancay welina hawsheedii maan dhammayno dee inaan saan uga war helo oo guddi baa loo saaray laakiin markii laygu yidhi 3 iyo 90 cashuur qaade oo kale mushaharaa jiroo dabeetana waxaan go'aansanay haddaan maamulka fulinta lahay inaanu meel qura isugu keenno oo aanu nina 800 qaadan nina 2 milyan qaadan ee aanu ka dhignay 3 iyo 90 cashuur qaade milyan iyo badh caqligu wax dee wanaagsan buu arkayaa waxaan ku yihi haddii hawshaas sidaa u wadaan dee waan idinla eegi doonaa lagama dhiginba taas maba dhicinba maba dhicinba ee rag lacag badan qaadan inbaa dib loo soo yarceliyey markaa ragga cabanaya waxaa la yidhi niman baa 6 milyan qaadan lin laba agaasime midna 2 milyan 4 milyan baa laga dhigo dhexdaa la isugu keena markaa taas miyay kula khaldantay maaragtay adigaaga wariyaa iyo kula khasantayde laba qof oo isku shaqaa oo midna 6 milyan qaato midna 2 milyan qaato ninka 4 milyan isugu keenay miyay kula khasantay yaani waa nin fiican baa leh maayar ku-xigeen soo qayliyin baa la arki jiray maayar ku-xigeen laga qayliyo waa alxamdulilah mahad ibraahin aadan mahadsoomane warbaahinta qaranka somaliland burco